wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyay bogeena youtube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen waxaan kugu soo gudbiyaa barnaamijkan xogihii iyo wararkii ugu dambeeyay ee dalka arrimaha siyaasadda amniga iyo arrimaha soomaalida balse soomaaliya ka baxsan waa haddii xilligaasi ay taagan yihiin waxaan doonayaa arrimaha laascaanood inaan ku bilaabo warbixinadeenna waxaan ku soo afmeerayaa markan warbixin isla laascaanood ku saabsan oo aan ku eegi doonno ama ciwaankeedu uu yahay mashruuca Somaliland la yiraahdo oo halis ku jira una baahan aragti badbaadis ah muxuu qodobkan ula jeeda oo warbixin xasaasi ah ee fadlan ila dhameyso daawade markaad eegto waxa ka socda magaalada laascaanood iyo fikirka ugubka ee yaala buurama waxaa durba kugu dhalanaysaa su-aal ah cimriga mashruuca la yiraahdo Somaliland maamulkan soddonka sano raadinayay inuu ka go'o Soomaaliya balse aan weli caalamka aqbalin wuxuu dhanka kale haystay muddo dheer amni dhab ah siyaasad is-ogol ah lacag u gaar ah iyo rajo maangal ah oo ka muuqatay bulshada dadka dhaliila waxay ciladahooda ku daraan inuusan weli xukunkooda soo dhaafin xubnihii jabhadii SNM micnaha loolama jeedo in jabhadaasi ay xumayd ee waxaa aad loo duraa awoodda ee askartii horey u leedahay inay dunidan casriga ah wax la qaybsadaan maamulka Somaliland hadda waxaa ku dhex faafay gacanka hadal iyo qabyaalad waa laba cudur oo halis ah oo dili kara nidaamka marka la eego sida uu xalka arrimahan u wajahayo hoggaanka Kornel Muuse Biixi Cabdi waxaa dad badan ay muujinayaan rajo been la xiriirta nooca Somalilandta uu wareejin doono Muuse iyadoo la fahamsan yahay in dhacdooyinkan gaar ahaan midda laascaanood inay masaafo dheer dib u celiyeen fursadihii ictiraafka haddana hadda guud ahaan mashruuca ayaa cabsi weyn wajahaya sida ay qabaan dadka ka faaloonaya xiisadaha iyo xaalka waayahan dambe ee Somaliland dadka siyaasadda gorfeeya waxay leeyihiin Somaliland waxa arrinta laascaanood uga muhiimsan inay raadiso hoggaamiyaal casri ah oo awooda inay aqoon iyo xikmad wax ku xalliyaan in bulsho la kasban waayo waa siyaasad xumada hoggaanka soddon sano kadib inay jiraan dad badan oo ku nool dhulka Somaliland maamusho balse aan mashruuca ku qanacsanayn waa natiijada askarta weli awoodda badan ku leh maamulkan kuwaas oo aan xirfadaynin iibinta mashruuca sidoo kaleetana ku guuldareystay inay la yimaadaan wax dadka lagu kasban karo shalay ayaa ugu dambeysay oo askartii Soomaaliland qaar ayaa u wareegay dhanka xoogaga ka soo horjeeda maamulka ee ku sugan magaalada laascaanood dowladda federaalk ee Soomaaliya weli waa diidan tahay goon ugoosadka Soomaaliland dhowaan muqdisho waxay ergi u magacowday arrimaha Soomaaliland waxaana xamar ka muuqata rajo ah in xaaladda Soomaaliland ku sugan tahay xilligan inay qasbi karto inay waxyaabo waaweyn ka tanaasulaan si kale marka loo dhaho guuxa muqdisho waa in ay weli midnimadu dhowdahay markii guud ahaan arrimahan la isku geeyo waxay ku tusinaysaa sida daruuruhu u sii qarinayaan mashruucii weynaa ee Soomaaliland waxaana jirta dood ah in uu iftiinku sii yaraan karo haddii aan hoggaanka askarta ka takhallusin sanadaha soo aadan oo aanay helin hoggaamiyeyaal casri ah oo la dhigan kara dadka wax kala dhexeeyaan iyo heerka dunida joogto maanta ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa gacanta ku dhigay goor dhaweyd maxaabiis tiro badan oo ka tirsan jubbada Habar Jeclo isla markaana ka mid ah ciidamada Habar Jeclo ee ku go'doonsanaa gudaha saldhigga Goojacade shan gaari oo tan iyo galabta go'doon ugu jiray xabaduna ay ka dhex socotay ayaa ugu dambeyn ciidamada xaq u dirirka ah waxay ku guuleysteen in qaar ka mid ah gaadiidkii ay gacanta ku dhigaan maxaabiisna ay ka qabtaan ciidamada Habar Jeclo ee la fariisin waayey maalmihii lasoo dhaafay shan gaari oo ka mid ahaa gaadiid kale oo dagaal ku qaaday aagaga galbeed ee ciidamadu ay joogaan ee saldhigga Goojacade ayaa ugu dambeyn waxaa ka haray shan gaari
او سيدا ورقب تي في هوري او دن كوغو شاقيبا اي حريريين عيدمادا حق او ديرير كاح اي اس اس سي سيركال كاترسان حق او ديرير كا او غورد ويد ورقب تي في لها اللي ايا وحا او شاقي ان شان غاري او غودون او جري مدوسا عدا انا او دagaal dhexmarayay ugu dambeyn saddex kamid ah ay gacanta ku dhigeen halka sidoo kale marka la fiiriyo dagaalka inta uu socday shantii gaari mid kamid ah ay gubeen midna uu ka fakaday sirkaalkan waxa uu sheegay in markii hore dhamaan ba gaadiidkan ay gubi kareen balse ay u arkayeen in ay qabsan karaan isku dayadaas ayuuna sheegay in ay qaybtood ku guuleysteen oo ay gacanta ku dhigeen saddex kamid ah gaadiidkii dagaalka ee sida tooska ah dagaalka uga qayb qaadanayay uguna jiray go'doonka ciidamada xaq u dirirka SSC ay galiyeen waxa uu sidoo kale sheegay in kamid ah gaadiid in mid kamid ah gaadiidka oo isku dayay in uu baxsado ay sidoo kale gubeen halka mid kalena ay u suura gashay in uu baxsado kana fakado aagga dagaalka sidoo kale sargaalkan waxa uu warqaba TV u sheegay in qaar kamida ciidamadii go'doonka ku jiray ee SNM ay u suura gashay in ay halkaas isaga baxsadaan isla markaana nin walba uu naftiisa la baxsado waxa uu se u xaqiijiyay warqaba TV wararka soo baxay dhawaa goor dhaweyd ee sheegay in maxaabiis ka tirsan ciidamada SNM gacanta lagu dhigay sirgaalkan oo aan weydiinay sax ahaanshiyaha warka sheegaya in ciidamo ay qabteen goor dhaweyd ayaa sheegay in ciidamadan ay gacanta ku dhigeen intooda badan ay ka soo jeedaan jufada habar jeclo waxaana sheegay in ay dhab tahay xaqiiqadii kama dhibcaana warka sheegaya in ay gacanta ku dhigeen ciidamadan ka soo jeeda beesha isaan waxa uu sheegay ciidamadan inay kamid ahaayeen ciidamadii habar jeclo ee waalmihii la soo dhaafayba dagaalka iyo sidoo kale weerarka waday waxaana sheegay in hadda maxabiistan ay meesha la fadhiyaan calaacal baryo iyo sidoo kale tuugma aan waqtigeeda la joogin sirgaalkan waxa uu sheegay in shuruuc kala duwan laga soo saaray maxabiistan isla markaana loo wareejinayo dhankaas iyo magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland halkaas oo lagu xirayo waxa uu sheegay in ciidamadan intooda badan ay dalbanayaan in aan loo wareejin magaalada Garoowe hadii laas aanood ama magaalo kale beesha dhulbaanta ku xiranayso ay diyaar u yihiin laakiin ay dalbanayaan oo ka baryayaan dhaqanka iyo wax garadkaba inaan loo gudbin dhankaas iyo magaalada Garoowe waxaase loo sheegay in ay tahay heshiis iyo isafgarad ay gaareen maamulada Khaatumo iyo sidoo kale dhankaas iyo Puntland waxaana sheegay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee ay qaadan lahaayeen go'aanka kama dambaysta ah saraakiisha xaq u dirirka ee SSC iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh waxay u muuqdaan in ay hadda gaareen guul la taaban karo iyo sidoo kale go'aanno wax ku ool ah oo la qaadan karo Muuse Biixi iyo maamulkiisa Isaaq waxa iska bedeshay guud ahaanba siyaasadii ay ku wajihi jireen dhammaanba deegaanada ay gacanta ku hayaan qorshayaashaas oo ahaa kuwa ay degsadeen koob iyo soddon sano ilaa laba iyo soddon sano koor ayaa hadda dagaalkan ay beesha dhulbaanta qaaday iyo ciidamada xaq u dirirka SSC uu meesha ka saaray xaq u dirirkan SSC ayaana waxaa gabi ahaanba ay soo afjareen maalmihii madoobaa ee dhibta badnaa ee dulmiga lahaa ee ciidamada SNM waxaa sidoo kale hadda dulmigii si lamida ugu soo baraarugay dhankaas iyo beesha gudubiirsay waxaana beesha gudubiirsay u muuqataa inay qaadanayso go'aan cad oo ay gabi ahaanba kaga baxayso nidaamka SNM dhowaan ayay ku dhawaaqeen in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee ay go'aanka ka qaadan lahaayeen dhankaas iyo ciidamada SNM waxayna sheegeen in tilaabo walba oo la qaado ay u muuqanayso inay tahay tii meesha ka saari lahayd dhammaanba dhinacyadan iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan odayaal dhowaan hadlay waxay Muuse Biixi ka diideen kulankiisa markii isagoo war laga waayay muddo 48 saacado waa 48 saacadooda kadibna waxay qaateen go'aanka inay qaataan shir ay iyagu aayahooda kaga tashanayaan nidaamka SNM iyo beesha isaaqudayaashooda ayaa si weyn hadda uga cabsanaya shirkan iyo waxa ka soo bixi kara waxayna sheegayaan in la joogo xilli in aan la joogin xilligii la qabsan lahaa
شير لوغا سوهر جيدو ننكاس إيه سومالي لان لنا عيادان سومالي لان أيانا وحا أي أدريان مغالادة بورما سياسيين نظام كا SNM داع عدوه إسلاماركانا نظام كاس لشاقين يب مدحونا كوحيقين كا سومالي لان نكا لوغو مغا عابو عبد الرحمن عبد الله السيلعي أيا إساوغو وحاو كودر مدي لنا عيادة آيها قوبل كا أوضل إن لغتاليو سيدا وين أدنين يب وحوناشيقي قوبل كاس أوضل صدح إيا توانسانا أو إساوغو مدحوينا كوحيقينها إنو كودر منها نظام كا مامول كا سومالي لان مالميه كور ريي إيا داه الريالان وحاو شيقي وح لوقبتي أو ماانتا لشيقي كريني سيكرين سيلعي إيا شيقي إن أيرا بوركي مغالدا قوبيه وحبراشادا قوبيه دنتقود قوبيه مامولكا يا قوبيه أرماها برشادا لوقوتا لقريبا أي كليتان ديغانا داكالي تاسنا أي موچينيسو سيدا لنحيادو أي مرول باح وقوفا شلمان إن أي وحوقبتان دادكا قوبال كسول إسلاماركان لقارسيو دمان با لنعيادة إيه تلابوينك لو باهن يحي سراكيشا حق الديريركا ASSC أيها فرؤو نقوتي إن حتى دادك قبل كأوضل أو مركي هور مدحا لوغتاقنا أفكان لقبان كري هادا أي كفكران سيدي أي آيهودا يدان توضا أغفكري لهايين وحانتنا أي كاري غانتهاي إلا تشوغو وقتيجي أغو مهمسنا وقتيجي أغو فيحنا وقتيجي أغو هبونا إيه دادك قبل كأوضل أي ميسك صوريق لهايين تباشدودا تاسو كاريغان إلا تشوغو حلي أدق أو مامولك SNM لنا حساب تميكرو وسن ديدي كرين مامولك أسل حساب تنك هدي مالمي هو رددك أفكال لقبين كري هدي لو شيقي كري إن قران مدى السومالي لان وح لوغو ياري أو بين يبربغان دايك سهور كيدان هدي لو هنشبي كري هدي ديغان كيس لغا عيرين كري هدي مدى حالة شبين كري يا هدي لقادين كري قو آنا قرار أو ددك لغو لباتو يو ما أنت مالما هاسو على صور دافي ما أنت ومالمي لقادين كري قو آن مدى توسكا إسلامر كانا maamulka SNM uu ku qasban yahay in uu soo dhaweysto beelaha kala duwan dadka gobolka awdal waxa loo ogol yahay wax walba oo la xiriira nidaamka SNM wixii ay kaga baahan yihiin maanta muuse biixina waxa uu arkaa inuu joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee arintaas uu ka soo dhalaali lahaa taas oo ka dhigan in hadda uu aqbalayo wax walba oo loo sheego soo jeedin walba uu dhagan ugu yahay dalab walba fulinteeda oo diyaar u yahay ugu gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo jabka nidaamka SNM.